kulanto wanaagsan akhyaarta wada naga dhageysanaysaa waa duhurnimo axad ah 15 bisha aanu ku jirno ee may barnaamijkeena duhurnimo maanta waxaa gabi ahaantiisu idinkaga imaanayaa magaalada muqdisho oo ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee soomaaliya waxaanan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada doorashada iyo halka ay marayso sidoo kale barnaamijka waxa aanu ku eegi doonaa saameynta uu bandowga magaalada ku jira ama ka jira ku yeeshay nolosha shacabka magaalada muqdisho ku nool xilliga hadda lagu jiraa xilli aan wax kala dhigato uusan ahayn dad waxaa jiro oo nigba uusi u kala daran yahay anigaa haddaad arkayso maanta waxna meel iima dhigno waxna ma haysto taasi quraacdi aan karsanay caawa cashana ma diyaarsano sidisi sidoo kale kasi waxaan aaminsannaa in ilaahay wuxuu keena aan la weyneynin barnaamijka waxaa kale oo aanu ku lafaguri doonaa falanqayn la xiriirta bal doorashadan iyo waxa laga fili karo innaga oo sidoo kalena ku eegayna aragtida dadweynaha ay ka qabaan doorashada kulanti wanaagsan dhegeystayaal mar kale qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay wadajir u soo saareen maxamed cabdiraxmaan sheekh iyo xasan cali geelle waxaanse marka hore ku hormari doonaa wararka caalamka studia b b c d ee magaalada nairobi waxaa kasoo jeedinaya cabdiraxmaan xaaji cadow cabdiraxmaan mahadsanid faarax lamaane doorashada madaxweynaha tobanaad ee soomaaliya ayaa goordhow ka bilaabanayso xerada afisyoon ee magaalada muqdisho xildhibaanada labada aqal ee soomaaliya qaar ka mid ah musharaxiinta iyo weliba marti sharaf kale ayaa ku sugan teendhada afisyone ee ay doorashada madaxweynaha ka dhacayso codbixinta doorashada madaxweynaha oo lagu waday 11 barqanimo inay bilaabato ayuu guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha soomaaliya senator cabdiqani geela sheegay inay codaynta bilaabanayso labada duhurnimo madaxweyne biden ayaa sheegay in maraykanka uu sameeyo wax kasta oo garaankiisa ah si loosoo afjaro argagixisada gudaha ee naceybka ka buuxo booliska ayaa sheegay in ay byton gadner oo 18 jir ah si uu weerarka u fuuliyo uu usoo galay safar gaaraya 300 kilomitir weerarkaasi magaalada markaasi buffalo kaasoo ficiladiisa si toosa u tabinayay hadda ka horna waxaa barta internetka uu ku baahayay fariin muujinayso sarreynta dadka caddaanka sirdoonka militari ee britain ayaa sheegay in ruushka ay u badan tahay inuu waayay 3 meelood meel ciidamadii dhulka ay u rajaynayay inay ukraine qabtaan sirdoonka britain waxaa kale uu sheegay ruushka inuu ku guuldaraystay weerarka uu ku hayo donbas oo uu ku doonayay deegaano hor leh in uu ku qabsado guddoomiyaha gobolka galbeedka livibna wuxuu sheegay in gantaal uu ruushka soo riday uu burburiyey kaabayaal ciidan oo aan la cayimin oo ku dhow xadka poland ku-xigeenka madaxa gaashaanbuurta nato ayaa sheegay in wax laga qaban karo warwarka uu turkiga ka muujiyey finland iyo sweden in ay xulafada ku soo biiraan mesia goana waxay sheegtay in ay ku kalsoon tahay in arrinkaasi heshiis laga gaari karo afhayeenka pentagon john kibby oo b b c warramay wuxuu sheegay ruushka inuu xaq u lahayn in uu go'aamiyo cidda nato markaasi ku soo biirayso kuwani waa go'aamo qaran go'aamo madax bannaan oo ay tahay in sweden iyo finland ay gaaraan waxayna noqon doontaa geddisocod lala yeesho nato ma jirto ummad kale oo diidi karto waxa ay dowlad madax bannaani rabto marka la eego cidda ay isbahaysiga la yeelanayso hadalka ka soo yaray raashka waa hadal aad looga welwelo qof kastana ay tahay inuu aad uga fakaro si dhab ahna loo qaato kuma xirna raashka inuu go'aamiyo in finland ama sweden ku biirto xulafada nato ee waxay ku xiran tahay dadka finland iyo dadka sweden ugu dambeyntiina shacabka lubnaan ayaa u dareeray codbixinta doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka oo dhacda tan iyo markii dhaqaale xumo aan horay loo arag ay dhalisay cadho horle iyo weliba kalsooni darro ay shacabka dalkaasi ku qabaan siyaasiyiinta dalka lubnaan oo soo xukumayay 10 sano ugu dambeeyey qaraxii weynaa 2020kii beyruut ka dhacay ayaa sii horiyey dareenka shacabka lubnaan oo ay ku go'aansadeen nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi hogaamiya gebi ahaantiiba in la bedelo warkii idaacadda duhurnimo oo anaga intaan dibida kugu celiyo faarax lamaane stuudiyeena muqdisho aad ayuu mahadsanyahay cabdiraxmaan xaaji cadow ayuu ahaa oo nala socodsiinayay warkii dunida halkani waa b b c magaalada muqdisho maanta waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynaha soomaaliya xukumi doona 4 sannadood ee soo socota doorashadan ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka dhacdo bangar ku yaala
xaruntii ciidanka cirka soomaaliya ee afisione halkaas oo amnigeeda aad loo adkeeyey sanadkii 2017 lagu qabtay doorashadii madaxweynaha. Wariyaha b b c da ibraahim maxamed aadan aan ku hormarnay ee iminka waxa uu ku sugan yahay hoolka doorashada loogu talagalay in ay ka dhacdo halkaas oo saaka saxaafadda iyo maamulka markaa qabanqaabinaya doorashada ay ku muransanaayeen arrimo ku saabsan qalabka ay saxafiyiintu la geli doonaan. Haddaba aan ibraahim marka hore ku hormarnay, ibraahim marka hore nooga waran wararkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada iyo hoolka gudihiisa iminka waxa ka socda. Faaraxow, hoolka hadda dibadda ayaan uga soo baxay maadaama aan loo ogolayn in telefoon laga isticmaalo gudihiisa ama lala galo. Dabcan dibadda ayaan u soo baxay si aan warkan u tabiyo. Hadda waxaa bilaabanaysa codaynta doorashada madaxweynaha. Dhammaan waxaa soo xaadiray murashaxiinta, weliba waxaa isgarab fadhiya saddexdii madaxweyne ee hore ee xilka isaga kala dambeysay, madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Farmaajo oo kamid a murashaxiinta tartamaysa. Sidoo kale waxaa jooga murashaxiinta kale iyana xilkan u tartamaya oo dhowr iyo soddon dhaafaya xildhibaanada intooda badan ayaa soo xaadiray. Waxyaabaha cajiibka ah ee aad hoolka ku arkaysa waxaa ka mid a in madaxweynaha hadda xilka ka degaya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore iyo murashaxiinta kaleba ay si isku mida uga dhex ololeynayaan xildhibaanada iyagoo aanay cidi ku dhex jirin oo ay dhex soconayaan xildhibaanada. Dabcan gudoonka golaha shacabka iyo gudoonka aqalka sare baarlamaanka federaalku way soo fariisteen hoolka. Dhammaan xildhibaanada intoodii badnaa way joogaan. Codaynta ayaa bilaabanaysa, wariyaasha ayaa jooga, wakiilada beesha caalamka, joogayaal caalami ah iyo kuwa gudaha ah, intaba hoolka way ku jiraan. Ammaanka ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee tan iyo saaka keentay dib u dhaca ee waxay ahayd 10:00 aroornimo inay bilaabatay, laakiin hadda ay 2:00 duhurnimo tahay oo daqiiqada sii dhaaftay ayay doorashadu bilaabanaysaa. Dabcana waxaa intaas keenay soo gelitaanka meeshan oo aad u adag. Afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan oo aan la hadlay goor dhaweed wuxuu ii sheegay in sababaha keenay in waqtigu uu daaha ay tahay amniga oo ah waxyaabaha aadka u muhiimsan marka Muqdisho la joogo. Marka dabcan guddiga oo aan la hadlay ee guddiga doorashada maamulaya ee labada aqal ee baarlamaanka iyana waxay sheegeen in dib u dhacaasi ay sabab u tahay soo gelitaan iyo sugidda amniga iyo hubinta dadka halkan imaanaya. Tusaale ahaan, markan halkan imaanayay in ka badan 6 jeer ayaa magacayga laga eegay dhowr checkpoint ama dhowr baro control oo kala duwan si loo hubiyo inaan ahay qofka ku qoran halkaas. Dabcan marka faarax doorashadu way bilaabanaysaa, dhammaan murashaxiinta xildhibaanada waa wada joogaan, hoolkuna uu buux dhaafay hadda. Ibraahim, waxaa la soconaa in uu jiro muran u dhexeeya saxaafadda madaxa bannaan iyo guddiga doorashada maamulaya. Murankaas muxuu salka ku hayaa? Tan iyo saaka 2:10 ama 6:00 aroornimo ayuu soo taagnaa oo xil horaan halkan nimid, laakiin waan geli weyna. Sababtuna wax weeye in la yiri kombiyuutarada laptopka aan wadano iyo telefoonadaba waa lidinka reebayaa, marka annagana taasi waa nagu adkaatay. Maxaa yeelay dadka si aan wararka ugu soo tabinno ma awoodi karno inaan xafiisyadeena intaa dib ugu soo laabanno. Waxyaabihii aan duubnay markay doorashadu dhammaatay aan dib u baahinno waxay u baahan yihiin warar toosa oo ay ka heli karaan halkan hadda aan joogo. Dabcan isjiijiid dheer kadib ilaa markay 1:00 barkii maraysay waxaan sameynay meel dhexe inaan isugu dhimaano inaan telefoonada iyo uga soo tagno meel hoolka u jirta dhowr mitir, dabcan nala ogolaado gudaha inaan tagno kadibna aan usoo laabano telefoonadeena sida hadda aan sameynayaba. Dabcan goorshii horeysa waxaan la hadlay Faarax Cabdiwal Samee oo kamid a sawirqadayaasha wakaalada wararka ee a p dhib badan ayaa laga soo maray gelitaankii halkan saaka. Waxaan weydiiyey bal maraaxishi uu soo maray iyo sida uu halkan ku yimid. Ibraahimow, waa barbaramkana haysta weeye saaka keliya maahayn muddo 3 shaqo ah sida dhaartii maxaan ku yihahdaa xilligii musharaxiintu ay jeedinayeen khudbadihii iyo maantaba waxay ahayd maalmihii noogu qareera shaqadayada oo aanu aad iyo aad ugu dhibtoonay inaanu shaqadeedii gudanno. Mana naqaana wallaahi sababta saxda ah meesha ay salka ku haysa. Maxaa yeelay guddigii iyo qabanqaabada madaxweynaha waxay mar walbaba nagu wargeliyaan inaanu shaqadii soo aadno. Haddana dhammaan albaabadii iyo checkpointyaashii ayaan waxaan kala kulannaa hadal hadaladaas ka bedelan oo ah inaanan geli karinin mar in qalabkana laga reebayo mar inaan oo dhanba maxaa kurada aanan casuunayn. Dabcan xildhibaanada iyo dadkanaba waa laga reebayey qalabkan elektroniinka hadday tahay mobeelada iyo idinkumaad mobeeladiina isaga tagtaan ood shaqo gashaan ood gudaha tagtaan. Ibraahimow, annagu waa ka bedelanahay. Annagu waxa weeye wixii baan tabinaynaa meesha ka dhacayay, waxaanu qoraynaa fariimo. Su-aalo fara badan ayaa naga soo gaaraya stashimada aan u shaqaynaynay, sidaa darteed waa ku jawaabaynaa. Wariyaasha qaar hataa internet baa ugu xiran mobaylka oo ay maxaan ku yihahdaayay ku shaqaynayaan, sinaba ugama maarmi karno. Xildhibaanadoose waa naloo sheegay
qodobka garta ah oo ayaga loogu diidayo inaan meesha lagu campaign gareen iyo inaan maxaan ku jiraa wax lagu farsameysan marka anagu waa ka bedelanaa waan codsanay oo waan arintaas waan gudbisanay waan nalaga ogolaaday laakiin waxaan mudda jahawareed xagga shaqada baa jira inaan la iska fasaxaan in la iska wareynin ama soo gaar u shaqeynay saciidmadeena gaar u shaqeynayna gudiga oo gaar u shaqeynaya isfaham waa noocaas ayaanu dhexda u galnaa ku dhexlunay dhowr mitir ayay hadda noo jirtaa hoolka ay doorashadu ka dhacayso meelihaad soo martay iyo magacyadaada sidee lagaga soo hubinayay iyo halkan markii aad timid wixii kugu dhacay imtixaankii ugu xoogga badnaa baan saa ka marnay 27 meelood baana lagu baaray qalabkii qaar baana laga reebay waad garan kartaa boorsooyinka iyo agabkan ku shaqaysan jirna waa ka soo tarnay kamera khali iyo kombyuutar khali aan wadnaa welina natiijadii ma aanan gaarin rajo ku nool baan nahay hadba fariin baan noo imaanaysa la leeyahay wariyeyaasha waa la gudbin doonaa haddeerna waxaan maraynaa kowdii duhurnimo ama toddobadii duhurnimo welina natiija maan waa xilligii aan ugu yaraan shaqadeena kala bar aan maanta tibin lahayn iyo sida wax u socdaan iyo sida wax u dhacayaan iyo xilligan tibin lahayn baan joognaa balsena sii dara wax weli natiija ah oo aan hadda tibinayna mahayna weli banaankan ku godoonsanahay qoraxda waa noo sii dheertahay oonka waa noo sii dheeray weli maanaan tukanin probleemka ma weli dhexda uga jirna faarxo xusuustayda ilaa doorashadii 2012 waad tabinaysa waad joogtay 2017 waad joogtay haddoo 2022 waad joogtaa sidan oo kale welibayd qabsatay wallaahi ibraahin oo adiga xusuusiyey saaka ayaan ka hadlayay oo waxaan lahaa ilaa shan madaxweyne ayaanu ka shaqaynay oo aanu tabinayna doorashooyinkoodii weli tan oo kalena ma soo marin weliba waxa ibraahin uu xusuus mudan wadanku inuu amniga uga socda waxaan xusuustaa maxaan ku yiraahdaa shabaab xamar jooga qaraxyada isdaba jooga nabadgelyada maxaan ku yiraahdaa 99% ah in naloo ogolaanaya taleefanadayada in nala xushmeynayay in meediyaha meel uu lahaa in ballanta sidee tahay looga soo baxayay cabdulaahi yuusuf sheekh shariif xasan sheekh markii aan islahay wadanka waa soo fiicnaaday oo nabadgelyada xoogaa waa fiicnaatay oo dadkii dee maxaan ku yiraahdaayay wax walbaba waa kordheen yaa waxaad moodaa inaan gadaalgalada isu shaqaynayna oo ay noogu noqotay maalmihii noogu xumbaa marka ma garan karo ma sistemkan hadda socdaa ma wax kala lugta meesha ku walaaqaya ilaa hadda waxaanu si toos aan nabsanno aan idhaahno ama waxaas aan haysta ama si toos u sheegno ma hayno oo aan ka ahayn farsamo xumo waa farsamo xumo un baan dhigi karnaa waayo dad sistem ama tiim oo isla shaqaynayo oo aan kala warhaynin oo aan isla shaqaynayn sida amisom howlwadeenada maxaan ku jiraa baarlamaanka xildhibaanadii oo iyaga naftirkooda qaarna saxaafada diidan yahay qaarna soo daayay leeyahay guddigii oo qaarkoodnana diidan yahay qaarnana ogol yihiin ciidamadii aan war isu haynin wax badan baa isku dhex qasan oo aana fahmeen waxaasaana ku dhex lunna marka anagii aan maxaan ku yiraahdaa dhibaatada naga dhexaysatan ugu dambeyntii faaraxow haddii waxa oran lahayd guddiga doorashada maamulaya iyo guddoonka baarlamaanka iyo maxaad oran lahayd waxaanu leenahay si wax walbaba u qurux badnaadaan si annaga naftirkaygu xil baana saaran wadankii aan u dhalanay aan maanta doorashadiisa u taagannahay si aan u tabinno wax qurux badan si wax walbaba u qurux badnaadaan saxaafadu waa la soo baaray waa reere nabadgelyo maaha dad hadda maanta looga cabsi qaba inay ama wax dhibaateeyaan sida ama qarax ama dagaal waa dad maaragtay to laf dhabar u ah bulshada waa dadkii adduunka gaarsiin lahaa sida quruxda badan ee doorashada u socoto waxaan codsanayaa oo aan ku talinayaa saxaafadda in loo fududeeyo oo saxaafadda la maamuuso maadaama ay yihiin dadkii maaragtay wax dhacayo dhan laga sugaayo iyaga inay bulshadii tusaan taasina waxa uu ahaa faarax cabdi warsame oo ka mid ah saxafiyiinta ee magaalada muqdisho ka howlgala oo u waramayay wariyaha b b c-da ibraahin maxamed aadan BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba isla wararka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaanu ku jirnay wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in weli cod bixinta doorashadu aanay bilaaban iyadoo musharaxiintana ay tan iyo xalay ilaa iyo saaka barbadii ku mashquulsanaayeen daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ololahooda haddaba maxay doorashadani kaga duwan tahay doorashooyinkii u dambeeyay ee dalka ka dhacay suuragalse ma tahay in weji cusub mar kale la arko mise siyaasiyiintii xilalka waaweyn soo qabtay midkood ayaa dib u soo laaban kara su-aalahaas iyo qaar kale ayaa goorna weyn waxaan weydiiyey dr afyare cilmi oo madax ka ah macaadka cilmi baarista ee heritage wallaahi horta dhinaca maadaama wuxuu doorasho dadbanna isleeyihiin isku tirana ay wax dooranayaan horta waxa ay ku kala duwan yihiin waa uun maalmahaas ay kala dambeeyeen mooyaane wax kala weyn ma jiraan marka waxaan dhihi lahaa intooda badan waa intii 329 qofood ayaa waxay dooranaysaa madaxweyne marka yacni wax hadda oo la taaba karo naxura
oo tan iyo tii hore ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dadku isku falsafadii hore ay ku dhisan yihiin, sidii horaa wax loo isticmaalaa lacagihii iyo qofkii taageerooyinkii iyo gurbooyinkii iyo waxay dhan iyo xitaa sida loo tirinayo codka hebel waa codeeyay hebel ma codeyne ama hadda gaar horumar hoosoo kordhay ma jiraan. Tan iyo xalay ilaa iyo maantay magaalada Muqdisho xamaasad weynaa ka jirtay, hadal hayn badan waa jirtay, hoteelada waaweyn waxaa ka socda isu imaatino ilaa haddeer oo aan duhur taagannahay. Marka aada fiiriso qaabka haddeer ololaha daqiiqadaha ugu dambeeyey ay u socdaan, ma isleedahay waxa aan fili karnaa weji cusub mise wejiyadii hore ayaa soo noqon kara? Waa maadsanta horta waxaa muuqata dadka tartamaa intooda badan waa dad la yaqaano oo dadkii hore oo la yaqaanay unbay ka mid yihiin. Marka ma la dhihi karo marka kulli weji cusub ay imaan doono, laakiin intaas hadda ku jirta systemka waxay u kala qaybsan yihiin continuity oo ah dad kuwii hadda xukunka hayay oo maaragtay markaa joogay ah iyo isbedel kuwa isku magacaabay oo ah dad aan ahayn kuwii hadda hayay. Macnaha xataa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku ahaa ayaa waxaa dadka hadda yacnii loo dhigaya maadaama waqtiyadu ayagu ugu dambeeyeen inay isku dhinacaas continuity-ga isla matali karaan. Waxaa iyaduna hadda maaragtay isbedel isu brasenti garaynaya intii kale. Laakiin waxaa xiisaha leh xataa Farmaajo markuu baakage garaynayay maaragtay wuxuu isku baxshay isbedelka cusub ama wax noocaas oo kalaa markaa isbedelka socda. Marka macnaha guud waxa waaye yani ma jirto ideological break ama wax hadda saa u kalacad. Labadii madaxweyne horeeto ayaga laftirkooduna continuity noqonayaan mise jenje noqonayaan, yani isbedel miya masawaa sii socod. Waxaasoo dhan waxa waaye waa academic discussion, dood oo iska maaragtay dooda. Laakiin nuxurka waxa waaye labadaa group oo waaweyn ayaa joogo intooda badanna dad la yaqaanay u badeen ama dan iyo madaxweyne kasoo noqday gobol ha noqdo iyo dad wasiir soo noqday badidooda ha noqdaan. Yacni dadka front runneriska dad hadda maanta oo cusub oo la dhihi karo maaragtay qofkaas waa cusub yahay ma jiro. Raginan wax oo darasa iyo aqoon-yahanadiinan ilaa inta in la-eg ayaad kalsooni ku qabtaan in doorashadan ay noqonayso mid hufan oo ka madax bannaan musuq maasuq iyo ku shubasho? Horta musuq maasuq wuu jiraa oo hadda Soomaalidu in lacag la kala qaato way aqbashay, si caadiha iskagaba aqbashay oo maba ahaba maaragtay ceeb hadda kama aha sida muuqata. Waad ogtahay xalay maanta magaalada waxa ka socday iyo siday wax u socdaan. Marka horta musuq maasuq oo weyn waa jiraya, laakiin hadda qolo gaar ugu shubanaysa ma jirtee. Waa wax oo dadka dhan ay wada sameynayaan, wax hal qolo sameynaysa hadda ma aha. Intooda badan inta maaragtay ordaysa wax waxaa la leeyahay way sameynayaan musuqa waxaan lacagahan ay bixinayaan, intooda badan way bixinayaan. Waa arkaynaa runtii marka wax waa dhacayaan maxaan ku yiraahdaa waa laga yaabaa murashaciinta qaarkood inaynaba lacag bixiyaan hadda haynin. Laakiin yani ma aha musuqu ma aha wax hal qof ku xiran, bulshadii oo dhanaaba isla aqbashayba hadda. Meesha xaaladda ay iminkii marayso iyo halka la isla gaaray dadka loolanka u ka dhexeeya, marka aad fiiriso natiijada soo bixi doonta, inkastoo weli Soomaaliya aynan haynin dacwad in la isla aado oo cid ay ku qanciweydo, ma isleedahay haddana muran ayaa ka dhalan doona natiijadan? Hadda marka meesha ay joogto uma badna maaragtay muran badan intii haddaan kasoo horreysay. Runtii waxbaa cabaar la iska daba jijiitamay, laakiin hadda qof dhahaya natiijada caawa dhici doonta kuma qanacsani oo ma galaayo runtii ma jiro intaan ogahay aniga. Marka waxaa laakiin iyaduna malaha su-aasha ay weydiisay ee ahayd yaa kusoo bixi karada ah, way adag tahay in hadda la sii maaragtay odoroso. Wax kalena ma ahane dadka wax dooranaya, dad cusub ay u badan yihiin, dad maadaama aan hore loo aqoonin
dhalinyaro u badan yihiin 63 ilaa 65 boqolkii cusub yihiin. Runtii way adag tahay in hadda la sii odolo soo dheeraado, saasi waxu dhici doonaa. kaasina waxa uu ahaa dr afyare cilmi oo madax ka ah macadka cilmi baarista ee heritage isla magaalada muqdisho. maanta doorashadu ay ka dhacaysana waxa wararku ay sheegayaan dhaqdhaqaaqu inuu yar yahay oo aanay jirin gaadiid badan oo wadooyinka maraya, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ee u shaqotagay inay guutulyoonkooda soo helaan. dadkaas waxaa ka mid ah faayise cumar maxamed oo ku nool xeryaha dadka barakacay ee magaalada muqdisho. maxamed siil xasan ayay uga warantay sida banduuga magaalada ka jira uu nolosheeda u saameeyey. wallaahi horta wuxuu noo ilaahay keen waa alxamdulilah. anagu maanta hadda soomaali haddaa nahay hal maalin oo magaalo nagala xiro waxaa nooga fiican iyadoo nabad aan helno oo magaaladeena waddankeen nabad noo noqdo oo barakacyaasha aan nahay aan ka baxno. shalayba bandooga lasoo rogay marka ma wax tabaabarshahaad usii gasheen oo maadaama atiin dad barakacyaala nin hadda saaka intuu baxo wixii ilaahay soo siiyo cunaa haduu waayeen iska qabanba meel dhiga karaa waxba meel ma dhigan mana u sabaab sheegta. adiga ahaan ma waxaa jiray reer kugu tirsan oo aad masruufi jirtay oo wixii maalintaas aad soo hesho aad siin jirtay? haddii saa ay tahay maanta maxaad samaynaysaa? wallaahi maanta anigu boqorta xaaladiisa iska adag tahay oo annaga maanta aanan u sabaabashaysan oonan u diyaarsanayn oo xilliga hadda lagu jiraa xilli aad wax kala dhigato uusan ahayn. dad waxaa jiro oo ninba uu si u kala daran yahay. anigaa haddaad arkayso maanta waxna meel iima dhigno waxna ma haysto. taasii quraacdii aan karsanay caawa cashana ma diyaarsano subaxi sidoo kale kasi waxaan aaminsannaha in ilaahay wuxuu keenay aan la weyneynin ilaahay uu na rafaqaayo. adigu qoyskaagu intee ka kooban yahay? 13 qof. marka 13 qof aabihii qoyska ka waran isagu meydana joogaa? waa wada joognaa maanta xaafada joognaa kula kulid waa lasla xamaalku jiraa buur waa dhaqaaqay anaga iska dhaqaaqay. maanta maxaad dareemaysaan qoys ahaan? wallaahi maanta horta qoys ahaan siniyadeenu waa farxad waa aaminsannahay xadmiyihii hadii lagaago qoyskiina maanta aadan u meydanyahay dinan hadda maanta qodo kabsan caawana casho u diyaarsanay subaxana sidoo kale xaaladiisa waa dareemi kartaa. marka xerada aad degan tihiin sidoo kale ma laga dareemayaa xaalada qoys ahaan idin haysata oo kale? waa laga dareema waaba lasii kala daran yahay. dad waxaa jira xataa annaga naga sii daran oo naga sii hooseeyo agoon laho dad indiyaana laho qolo walbale annagu hadda alxamdulillah agoon laga lihi wax maanta guriyaan nahoosteenu naafacana malaha. marka dadka maanta barakacyaasha qaarkood maadaama ay subaxii u kalihi jireen howlo ay ka qabtaan magaalada sida dhardhaqidda iyo waxyaabahaas oo kale, waxaad leedahay maanta cid dhaqaaqday ma jirto? cid dhaqaaqday ma jirto. cid ubaahwa dhibaatada qoyskeeda maanta way saameysay. inta hadda anagaan iska warqabno inta kalena waa nalamido dad isku danhu isku shakaahan iliyad ahaan horta qalbo fikrad ay leedahay. anagu hadda qoyskeena waxaanu aragnaa haddii ilaahay nabad nooga dhaliyo oo dowlad seer karta ay timaado oo nin fiicano ummadda u naqa u yimaado inaan hoygeena iyo guduheena reeyan aan dabaal ugu noqon doono oo barakacaan iyo bacda hoosteeda lagu jira laga bixi doono oo nagu bahdo oo magaado hela. rajadaas aad ka filaysaan maanta natiijada laga filan karo doorashada ciddii markaa wax u qabanaysa dadkan barakacyaasha? barakacyaasha kan maanta hadda qalbigoodu waa faraxsan yahay waa ducaysanay waxaan ku ducaysanay in ilaahay nin noo naxo oo dadkii dalka u naxo oo noo keeno oon dhibaato dambe iyo barakaa dambe noo imaan. waxaan kaloon walaalahayga ka codsanaa kuugu darayaa walaalaha noo fadhiya meesha doorashada inay noo naxaan oo walaalahood u naxaan oo ummadda soomaaliyeed u naxaan dhibaatada haysato nololtimada haysato oo aysan dantooda fiirsanay maanta noo dooraan midka fiirka noo naqalahaa. taasina waxay ahayd faa'ise cumar maxamed oo ka mid ah dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee magaalada muqdisho. maxamed siil xasan ayay u warramaysay isla dareenka dadkaanu ku jiraayey maalmihii u dambeeyey. waxaa aada usoo xoogaysanayay dareenka dadka ku nool dalka ay ka qabaan guud ahaan doorashadan iyo sida ay u arkaan iyadoo sidoo kalena dadka magaalada muqdisho bandowga sidaa maqlayseen uu saameyn ku yeeshay. waxaana dadku ay inta badan isha ku hayaan sida ay doorashada u dhacaysa iyo qofka soo bixi doona. waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada muqdisho ku nool oo dareenkooda ka warramaya.
anoo ahaa macalin cali waxaan codsanayaa baarlamaano xoolaha gacantiina maanta ku jiraan in ilaahay uu ina waaxidka subxaanahu watacaala bay xaggiisa jirtaa laakiin maanta awooddaad inkaa iska leh awoodna allah iska leh waxaad samaysaan noo hiliya annagoo hooyooyin iyo aabooyin iyo ilmo iyo dad wada iska wada rafaadsan oo wax tuugsanaya iyo wax socda iyo wax rafaadsan gabuuxa inaad ummadda u gargaartaan oo ilaahay wuxuu khayr noogu baday aad noo doorataan baan maanta idinka rabnaa. aniga magacay waa xaal caligaad, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. waxaan leeyahay Soomaalida kii midayn lahaa oo khayr qaba ilaahay idankiis dadku waa yaqaanaaye ha la doorto, ha la doorto. magacay waa Agri Cumar Cabdi, waxaan hor fadhinaa telefishinka si aan u ogaano ama ula soconno waxa ka dhacaya dheentada. maantay waxaan sugaynaa in ay xildhibaanuhu doortaan madaxweyne anfacaya dhammaan waddanka, waayo maanta madaxweynaha soo baxaya wuxuu saameynayaa mustaqbalkeena. anaguna waxaan hadda u fiirinaynaa oo usoo fariisanay meeshan waxa waaye madaxweyne cadaalada in la doorto, xildhibaanaduna ay doortaan madaxweyne cadaalada. magacaygu axmed xasan aadan, waxaana ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. baarlamaanka soomaaliya maanta waxaan ka rajaynaynaa inay kii ummaddan badbaadin lahaa, horow sii socodsiin lahaa, inay doortaan, ay fiiriyaan ninkii khudbadihii ay dhegeysteen ee xildhibaanadii musharixiintii 30 kor u dhaafayay, ay dhegeysteen kii israaxeen ummadda waxbuu qabanayaa, inay doortaan ayaan u rajaynayaa. magacaygu waxa weeye cabdullaahi maxamed axmed. mar walba waxaan rajaynaynaa doorashada maadaama hal sano ee u dhacday in maanta dhaladan hor fadhinaya in nala sheekeynin in mar walba si wax u dhacaya inaan aragno. muhiimaddana waxa weeye ilaahay waxaa ka baryaya madaxweynaha khayr qabo ilo ilaahay na siiyo ummadda soomaaliyeed. mar walba waxaan rajaynaynaa inay guul iyo baraar kusoo dhammaato doorashadii. anigoo cabdullaahi heersare waxay og tirtaa waxaan rabaa doorashadan maanta socoto mid barake iyo khayr qabo dalka iyo dadkan iyo diinta. waxaan u taray ilaahay inuu nala kulmiya. magacayga waa maxamuud axmed maxamed, ku magac dheer garaad maxamuud gubtan ka soo lugeeyay. hadda waxaan leeyahay dhammaan shuruucdeeda iyo sharafteeda karaamadeeda waxaan maanta gacanta ku haya baarlamaanka 329 xildhibaan. waxaan leenahay mid mustaqbalkayga iyo karaamadeeda iyo ciyaalkayga hagaajiya inaad noo doorataan. kolley rabadaanta baa dhaaratan xilligii u dambeysaa dhaaratan baarlamaanka gacantiidii ku jira annagoo, laakiin maanta shacab baanu gacantiidi waxba kuma jiraan. meel kastaa waa xidhan tahay gaadhigii xataa waan ka yimi maanta. waxaan aad iyo aad shacabweynaha soomaaliyeed mar labaad mar saddexaad ugu celinayaa baarlamaanka inaad u doorataan hoggaanka soomaaliya mid mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeennu uu ku jiro baan leeyahay. cabdullaahi bare guura da'daydiina 78 waxaa ii baxaya wax khayr qabaan ilaahay ka baryaynaa inuu ka keeno. baarlamaan oo qabiil ma tihiin, ummad baa idin sugaysa, idin eeganaysa, idinka sugaysa wax jawaaba oo saxsan oo wanaagsan masayrkii waddankana maanta idinkaa haya. waxaan leeyahay maadaama gacantiinna ay ku jirto masayrkii dalku, waa inaad u soo saartaan dalka iyo dadka ninkii wax u qabanaya. mid kasta oo aad isleexdaan waxbuu u qabanaya waa inaad u soo saartaa. magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Daahir Kulare, 75 jirna waan ahay, xamar jajabna waa ku dhashay, orfana waan ahaa. waxaan halkan ka soo jeedinayaa nimanka baarlamaanka dhallinyarada loo doortay oo da'doodu yar tahay, kitaab baad gacanta saarteen, kitaabka waxaad ku dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta inaad badisaan. waxaad leeyahay kitaabkaas yuusan idin qaban oo maanta hunguri haw ee xanine soomaali weyn god bay ku jirtaa godka ka saara. magacaygu waa maxaa Faarax Cabdirsaaq, waxaan ka soo lugeeyey degmada Wadajir. meel dheer baan soo maray, tribuunkan soo maray, waddan dhan baa laga celceliyey. alcamuum hadda waxaan lug ku marayaa lambar 4. wadooyinka waa xiran yihiin, magaalada dhan waa qam. waxaan leeyahay baarlamaanka soomaaliyeed iyo dadkii mas-uuliyadda waday iyo dhammaantood waan u mahad celinayaa. waxaa lagu hawlayaa waxa weeyaan waddanku inuu yeesho dowlad rasmi ah, maadaama dowladdii hore mandatekeeda sharciyeeda ka dhacay. waxaan rajaynaynaa meeshaas inuu nooga soo baxo madaxweyne u heliya ummadda soomaaliyeed. kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho ku nool oo dareenkooda ka warramayay iyo sidoo kale saameynta bandowga uu ku yeeshay. wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno halka doorashada lagu talagalay inay ka dhacdana waxay sheegayaan weli cod bixinta inaanay bilaaban, ha yeeshee tiro badan oo markaasi xildhibaanaha iyo sidoo kale korjoogto iyo dadka martida ah ee lagu casumay doorashada inay goobjoog ka noqdaan ay iminka joogaan ama ay ka muuqdaan.
gudaha hoolka hayashay dhigisteen waxaan idin ballan qaadaynaa hadii ilaahay yiraahdo in aanu idiin soo gudbino wararka doorashada ku saabsan gaar ahaan aad kala socon doontaan idaacadaheena dambe iyo sidoo kale barta internetka ee bbcsomali.com iyo facebooka idaacaddayadii doornimo intaa ayaanu kusoo gabagabayneynaa waxaa wadajir usoo saaray xasan cali geelle iyo maxamed cabdiraxmaan sheekh iyo sidoo kale maxamed shiil xasan warka waxaanu akrinayay cabdiraxmaan xaaji cadow dib waxaanu kulmi doonaa galabta afrikada bari saacaddu marka ay tahay shanta galabnimo inta ka horeysa waa anigoo ah faarax lamaanay asxaabtii barnaamijka igala qayb gashay oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.